wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in howlihii wasaaradda ay halkeedii ka sii socon doonaan. Wasiir Xasan Cabdunuur ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shaqooyin muhiim ay soo qabteen. Mudane ra-iisul wasaare, mudane wasiir, mudane wasiir dowle, mudane wasiir ku-xigeen, mudane wasiir ku-xigeen, agaasimaha guud, agaasimayaasha wasaaradda, madaxa mashaariicda, la tarayaasha, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale, xildhibaanada labada gole ee nagala soo qayb galay xafladdan, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, sharaf iyo karaam ay noo tahay mudane ra-iisul wasaare maanta inaad nagala soo qayb gasho xafladdan quruxda badan ee xilwareejinta ah. Aad baan ugu faraxsanahay sida sheegtay wasiiradda. Wasaaraddanu waan wada ogsoonahay muhiimadda iyo qiimaha ay ugu fadhida dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Bacdamaa la yidhi waa wasaaraddii tamarta iyo biyaha. Dhibaatooyinka ugu badan ee waddankeenna ka jira maanta marka laga soo tago tan amniga, waxay noqonaysaa talabaad saan isleeyahay baahida loo qabo, ama biyo ha noqoto ama tamar. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa shaqada wanaagsan ee ay soo qabteen tiimkii naga horreeyey ee wasiiradda ugu horreysay meeshay gaarsiiyeen inaan kasii ambaqaadno aniga iyo wasiir dowlahayga iyo wasiir ku-xigeenkayga aan kusoo kordhino tiimkan cusub, tiimkeenan cusub aan kusoo kordhino tiimkii horey wasaaradda u joogay, energy iyo aragti cusub si loo dardargeliyo hawsha iyada ee baahida badan loo qabo. Muddada kooban ee aan waddanka joognana la gaarsiiyo meel wax ku oola. Insha allahu tacaala waa ku faraxsanahay mar labaad inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, raadiyahay telefishinka City, magaalada Muqdisho.